subax wanaagsan dhageysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subaxii radio kulmiye dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda al shabaab Mareykanka oo walaac ka muujiyay saldhigga military Shiinaha uu ku leeyahay dalka Djibouti Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in ciidamada ATMIS aysan awood dagaal ku soo kordhin ciidamada dawladda ee dagaal kula jira al shabaab Soomaaliland oo sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn in wada hadal dhexdhexaadin ah ay la furto Soomaaliya Maamulka degmada Yarshid oo sheegay in ay soo qabteen xubno ka tirsan al shabaab oo falal amni daraa ka geystay qayb ka mid ah degmadaasi Dibadda waxa ugu waweyn Sideed askari oo Yemen ah oo lagu dilay weeraro kala duwan oo ay ururka Al-Qaacida ay ka geysteen wadankaasi Yemen Iran oo ka digtay heshiisyada nabadeed ee Israa'iil ay la galayso wadamada Khaliijka Wiilkaygiyow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Waa subax isniinta taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha September sanadka 2023 Ahmed Dir Nur ayaa warkeenaysa ka soo saaray waxana diyaar la bootaan Abdullah Xidig Mahadsanid Hassan Maxamed Aweys Bismillaahirrahmaanirrahiim dhageystayaal ku soo dhawaada markana qodobadii aad maqasheen oo inta ka faafasan Dawladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al Shabaab Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay saldhigga military ee Shiinuhu ku leeyahay dalka Djibouti Ahmed Dir Nur ayaa faahfaahinaya Madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo ku sugan dalka Djibouti ee magaalada Djibouti ayaa halkaas shalay galinkii dambe waxa uu kulan kula qaatay wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka labadan masuul waxa ay ka wada hadleen dagaalka lagu la jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalkaas Mareykanka waxa uu balan qaaday in dagaalkaasi awood dheeraad ah la siin doono ciidamada dawladda iyo in la soo afjari doono bilaha soo aadan wasiirka difaaca ee Mareykanka ayaa waxa uu bogaadiyay dagaalka ee dawladda Soomaaliya ay kula jirto ee kooxda Al-Shabaab waxaana uu ballanqaad rasmi ah wasiirku uu sheegay madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud in dagaalka la sii kordhin doono madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu dul istaagay dadaalada dawladdiisu ay ku bixinayso soo afjarida dagaalka Al-Shabaab waxaana uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dawladdu ay imika ay u heelan yihiin sidii dagaalka wajiga labaad loo qaadi lahaa dhinaca kale Mareykanku waxa walaac xoogan uu ka muujiyay ciidamada Shiinaha ama ciidamada militaryga ee Shiinaha ee saldhigga military ku leh gudaha dalka Djibouti mas'uul u hadlay ama la hadlay warbaahinta oo Mareykanka ama dawladda Mareykanka u hadlay waxa uu sheegay in walaac xoogan dawladda Mareykanku ay ka muujinayso saldhigga military ee ku yaala dalka Djibouti saldhigaas oo la sheegay sida Mareykanku uu sheegay in dawladda Shiinuhu ay ka abaabulayso sidii dagaalo ama colaado ay ugu furi lahayd bariga Afrika Shiinaha ayaa saldhig weyn oo military waxa uu ku leeyahay gudaha dalka Djibouti waxaana Djibouti iyo Shiinuhu ay ku wada heshiiyeen maalgelinta gudaha in loo maalgeliyo dalka Djibouti iyo dekedo waaweyn ay qayb ka ahaayeen taasi oo Shiinuhu u dhisay tan iyo markii saldhigga military uu ku yeeshay gudaha dalka Djibouti maada sida ay dawladda Djibouti arintan ay uga jawaabi doonto iyadoo walaacan uu ku soo beegmayo xilli dawladaha dariska la ah dawladda Soomaaliya isku dayaan in ay garab siiyaan dawladda Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jirta kooxda Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo la hadlay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan arriga Mareykanka ayaa ka hadlay marxaladda dalka isagoo soo hadal qaaday dagaalka dawladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay xilligii ciidamada midowga Afrika ay ku shaqeynayeen magaca AMISOM iyo ATMIS midna aysan ka qayb qaadan howlgalka dalka lagaga sifeynayo Al-Shabaab sidaa darteedna ay isku tashadeen shacabka Soomaaliyeed Inta waxaa xigay deynaan dadkii abaabulo oo aan dhahno war anagu waxaan nimid ayadoo oo AMISOM ba joogtay ama ATMIS loo beddelay markii dambe ciidamadaas way joogan markii horena way joogeen wadankana way iska joogeen waana ogtihiin oo wax qabadkooda hadda de waa saaxiibadeen darteen bay u yimaadeen sacrifice far badan bay sameeyeen waanu mahadcelinaynaa
ka ino qabteen laakiin hadana way ino ognahay wax qabadkooda Soomaali hadana way wada ogtihiin ciidamadaas dawladdi xukuumadii naga horeysay iyo ayaga iyo international community way wada hadleen waxaana lagu heshiiyay inay baxaan laakiin intayna bixin ka hor ayaa waxa lagu heshiiyay in qolo waliba waajib kalsi waajib kalsi waxa ahayd international community waxa la yiri nimankan lacag bay u baahan yihiin lacagtooda hal siyo muddada ay joogaan intaas ayagana waxa la yiri marka waxa la idinka rabaa inaad dagaal qaadaan guluf si aad u nadiifisaan dalka oo aad shabaab uga nadiifisaan annagana dawladda Soomaaliyeedna waxa la faray inaad dhistaan ciidan muddadaas oo kooban inaad force generation ciidan cusub inaad keentaan oo dhistaan annaga de markii halkaas aan ugu nimid nimankii markaan warbarwarama waxay dhahay annaga lacagti nalama siin therefore meel uma socono waaye iska jooga waxaa marka in war maxaa sameynaa waxaan dhahnay annaga waxaanu ad ami Soomaa oo no atmis ah oo no united nation ah dadkeen marka shacabkeena aadnay shacabkeena waxaan dhahnay shacabu shabaab iska celin intii rayd muddadii koobnayd annagana ma naan fariisane waxaan diyaarinay ciidamo ilaa 10,000 oo askari gaaraya waana hubaynay oo qalabayn waa la hubaa inay degdeg tahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku sugan Mareykanka halkaas uu uga qayb galay shirka qaramada midoobay ee New York ka qabsomay markana maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn wada hadal dhexdhexaadin ah oo ay la yeelato Soomaaliya Hassan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya Soomaaliland ayaa markale ku gacan saartay in ay dawladda federaalka Soomaaliya ay la gasho wada hadalo ku saabsan in labada dhinac ay dib ay u midoobaan arintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac Museveni ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ee Twitter ayaa waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah ayna u baahan yihiin in ay midoobaan dadku waxa ay la kulmayaan caqabado isku mid ah iyadoo loo eegayna midab iyo diin sida darteed waa in ay qaataan siyaasada danta oo ka muhiimsan siyaasada aqoonsiga ayuu yiri Museveni hase yeeshee bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshe ah ka lahayn wada hadalo ku saabsan dib u midoobida Soomaaliya sida ay hadalka ay u dhigtay Hukoomada Soomaaliland waxay cadeynaysaa in wada hadal kasta oo Soomaaliland iyo Soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow balse ay ku saabsanaan doonaan sidii labadii wadan ee hore u midaysnaa ay hore uga dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ah ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland sida darteed Soomaaliland waxa ay mar labaad ay u xaqiijinaysaa midowga Afrika iyo beesha caalamka inteedii kalaba inaanay qorshaha ugu jirin wada hadal ku saabsan midnimada Soomaaliya dhinaca kale wafdi ka socda Soomaaliland oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo ganacsiga Maxamuud Xasan Saad ayaa xadi waxa ay tageen waddankaasi Djibouti wafdiga waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Umar Geelle booqashadoodii ayaa ku soo aaday mid uu Djibouti ku joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xadi halkaasi kula kulmay xogeyaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin ciidamada amniga Muqdisho ayaa howlgal ka sameeyay xalay xaafada ka tirsan degmada Yaqshiid howlgalka kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshiid oo sheegay in la soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro ah ka geysanayay gudaha caasimadda maalmihii ugu dambeeyay inay howlgalo adag ay ka socdeen degmada ee qaarkood lagu qabtay tuugo moobeelo dhiciisay dadka dhibaateenaysay sidoo kale gacanta lagu soo dhigay dad dibaato ku hay ma degmadan oo ka tirsan kooxda qawaarigta Al-Shabaab oo bombo iyo bombaasi oo ku tuuray laga qabtay waaxda suuq bacad laga qabtay waxaan tagnay gurigi
uu deganay qofkaas muwaadinkaas uu deganay aan tagnay oo qawaarijta la shaqeynayay waxaan ola sheegay in markii hore markaan baaritaan ku sameeynaan markii soo degayeen markii horena mis diwaan gelin degmada iska diwaan gelin qofka guriga kale inuu iska kireysto waxa halkaan fariin ugu direyna dhamaan shacabka degmada Yaqshiid qof alaalo qofkii guriga ka kireysto qof aan maamulka degmada ilaamiyay amaanka ka warqabin haddii wax keenay mas'uuliyad asiga qaadaa guriga sadda go'aan ka gaareena waana la xiraa ilaa amar dambe uu Ilaahay yiraahdo halkaas halka warkaas aad kala socotaan waa idaacada kulmiye markana akhbaaraadka dibada ila wareedyo military iyo ila maxalli ah ayaa sheegay in ugu yaraan 4 askari lagu diray weerar cusub oo loo maleeynaayo in ay qaadeen koox ka tirsan Al-Qaeda oo ka dhacay gobolka Abyan ee koonfurta Yemen saacadda kadib markii la dilay 4 ka tirsan ciidamada Yemen ciidamada amaanka ee gobolka Shabwa ee deriska la ah ayaa markaasi isla ururkaas ku eedeeyay weerarka labaad afayeenka military ee ciidamada golaha kumeelgaadka ah Maxmuud Al-Naqib ayaa u sheegay markaasi wakaaladda wararka ee Reuters in weerarku uu dhacay xilli ay ciidamadu ku daba jireen anaasir argagixisa ah oo ku sugnayd wadi Al-Radaac oo markaasi ka baxsan wadi Umraan oo ka tirsan markaasi degmada Moodiyah ee bariga Abyan halkaas oo anaasirta xaqjirka ah ay si aad ugu firfircoon yihiin ugu dambeyna madaxweynaha Iran Ibrahim ayaa markaasi wareysi uu axadii shalay ahayd siiyay telefishinka markaasi CNN ku sheegay in dadaalada Mareykanka uu ku doonayo in xiriirka nabadeed looga dhigo xiriir ka dhexeeya Israa'iil iyo wadamada Khaliidka Carabta aysan guul gaarin hadalka rais ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu maalmo ka hor kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in la balmariyo markaasi baaxadda calaaqaadka nabada ah ee markaas u dhaxaya Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta Falastiin iyo faylka nuclearka Iran Netanyahu wuxuu sheegay khudbad ka hor markaas ka hor jeediyay golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay jimcihii inuu aaminsan yahay in Israa'iil ay qarka u saaran tahay heshiiska nabadeed oo taariikhi ah oo ay la gasho Saudiga guud ahaan warkii subaxad ka dhageysanayseen idaacada kulmiyana waa naga inta